bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu kulan wacan daawadayaal meel walba aad joogtaan si walba muuqeegidiiso gaarayaba ku soo dhowaada warka dunida warbaahinta city qodobada warka dunida caawa aad ku daawo doontaan haddii rabbi raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqonaya madaxda labada dal waa soomaaliya iyo qatar oo ka wada hadlay arrimaha dalalka soomaaliya iyo qatar sidoo kale waxaad ku daawo doontaan haddii rabbi raalli ka noqdo doorashada kursi ka mid a kuraasta baarlamaanka soomaaliya oo lagu qabtay magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay rawab ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada oo ka daayay deegaano hoostaga gobolka gedo beelo walaalo ah oo dhowaan dirir ay ku dhex martay deegaanka gobolka budug oo heshiis la dhex dhigay qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowr ah ayaad ku daawo doontaan haddii rabbi raalli ka noqdo warka dunida u diyaar garooba isaga iyo faahfaahsan sida hordhaca warka dunida aad ku maqlaysiinba waa habeennimo arbaca ay soo hoyanayso talaadana ay sii hoyanayso taariikhduna ay ku asteesan tahay 30-ka bisha 11 sannada 2020 anigoo maxamed yaasiin mahdi maxamed ee khalfa ayaana idiin warami doona inta uu baxaya warka dunida haddii rabbi raalli ka noqdo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa waxa uu kulan la qaatay amiirka dalka qatar waxaana ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal waa qatar iyo soomaaliya waxaa sidoo kale looga hadlay sidii looga garabsiin lahaa deymaha iyo weliba arrimo kale oo la xiriira agaasimaha xafiiska warfaafinta madaxtooyada dowladda federaalka soomaaliya cabdirashiid ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabihii ay ka wada hadleen amiirka iyo weliba madaxweynaha soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu amiirka uga mahadnaqay dowladda qatar mashaariicda wax ku oolka ah ee ay ka fuliyeen dalkeenna oo ay ugu horreeyaan mashaariicda waddooyinka isku xidhaya muqdisho afgooye muqdisho balcad iyo jowhar kuwaas oo run ahaantii aad iyo aad u dhiiri gelinaya dowladnimada soomaaliya waxaa sidoo kale ay dowladda qatar ka fulisay mashaariic wax ku ool leh oo wax weyn ka taraya kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka dowladnimada dalkeenna amiirka dowladda qatar dhankiisa waxa uu uga mahad celiyey madaxweynaha jamhuuriyadda in uu ka soo qayb galay wakhtigan oo laga furayo dalkan qatar ciyaaraha koobka kubadda cagta ee carabta oo maanta uun ka furmi doonaa dalkan qatar waxaa sidoo kale oo amiirku uu dowladda iyo shacabka soomaaliyeedba ku bogaadiyey sida ay isugu duuban yihiin ugana shaqaynayaan horumarka dalkooda kaasi waxa uu ahaa agaasimaha xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya oo ka warbixinayay kulankii ay wada qaateen amiirka dalka qatar iyo weliba madaxweynaha soomaaliya magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bayna waxaa ka dhacday mid ka mid a kuraasta baarlamaanka aqalka hoose ee dalka oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ay ka soconaysay doorashadeeda waxaa ku guulaystay midka kuraastaasi cabdullaahi aadan oo helay 66 cod waxaana ku dhawaaqaya guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka koonfur galbeed soomaaliya natiijada magaalada baydhabo inooga qabsantay doorasho golaha shacabka kursi nambar 193 waxaa ku wada tartamayey 2 murashax oo kale ah cabdullaahi aadan axmed iyo sidoo kaleeto cabduqaadir maxamed cali ergada howlka doorashada ee soo xaadirtay saa hore idinkugu sheegay waa 100 qofood oo dhammaantood codkooda wada dhiibtay haddii natiijada si rasmi ah ugu dhawaaqno waa sida tan soo socota wadarta codadka halaabay guud ahaan waa 3 cod cabdulqaadir maxamed cali wuxuu helay 31 cod cabdullaahi aadan axmed wuxuu helay 66 cod sidaas daraaddeed natiijada doorashada kursi nambar golaha shacabka 193 waxaa ku guulaystay mudane cabdullaahi aadan axmed
kaas waxa uu ahaa gudoomiye ku xigeenka gudiga doorashooyinka koonfur galbeed Soomaaliya oo ku dhawaaqay in natiijada kursi ka mid ah kuraasta baarlamaanka aqalka hoose ee lagu dooranayay magaalada Baydhabo. Isla waxaan ku jirnaa wararka Soomaalida ee roobab ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada ayaa ka daayay deegaanada gobolka Gado, waxaana maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ka jiray abaaro ay dad badani ay ka cabanayeen. Qaar ka mid ah shacabka ku nool deegaanada Luuq iyo weliba Gado oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weli ay ku jiraan xaaladii ay markii hore ku jireen. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadsan. Saddex beri wixii ka horreeyay marka dad iyo tuyo yaa noolaan doona misena waa la wada dhimanaya ayaa nagu jirtay, laakiinse maantadan maanta aan joogno maanta ilaa saddex beri hadda lagu joogaba Ilaahay baa noo nimceeyay. Beri dad iyo duunyabale ayaa Ilaahay ina siiyey. Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadcelinaynaa Allihiina siiyey deeqdaas wanaagsan oo isagoon waxba aan naga rabin ugu galadaystay, taas ayaan Ilaahay ugu mahadcelinaynaa. Alxamdulilah, bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa kun jeer mahadsan iyo kun goor. Saddex maalin koor xaaladanadu caadi ma ahayn. Ilaahay subxaana qaadirka ah culays aan Ilaahay madaxteena kale la arag yaana saarnaa. Inta ayay Ilaahay subxaana qaadirka ah awooddiisu naga dulqaaday. Saddexdaas baana koor buunsho iyo raashin aynay ahaatan dhowrba awooddiisa ay ku gaaraysay, iyadoo inta ayayd la garahayo oo tabar soo dhammaatay oo duunya laga ilxiyay oo dad rajo beelay, yaa Ilaahay subxaana qaadirka ah culayskaasa Ilaahay naga dulqaaday. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a shacabka ku nool deegaanada Luuq iyo weliba deegaano hoostaga gobolka Gado oo ka hadlayay roobabkii ka daayay iyo weliba sida ay u saameeyeen abaaraha. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna waxaa lagu qabtay heshiis lagu heshiisiinayo beelo walaala oo dhowaan dirir ay ku dhex martay halkaasi. Waxaa xarunta lagu heshiisiinayay goobjoog ka ahaa wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana uu ka hadlay in guul u soo hoyatay ay tahay Galmudug heshiiska maanta ay gaareen beelaha dhowaan dirirta ay ku dhex martay dowlad goboleedka Galmudug. Run ahaantii waa maalin aad iyo aad taariikh u ah, waa guul u soo hoyatay odayaasha dhaqanka iyo guddiga nabadeynta Mudug iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug. Waa guul taariikhi uu u soo hoyatay nabadeyntii muddo soo qaadatay ee dhex martay labada beelood oo walaalaha ee dariska ah, maantana laga gaaray xal. Maanta waxaan gaarnay waa chapter amba qayb cusub oo nabadeyn ah oo ay gaartay. Kaas waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug oo ka hadlayay dib u heshiisiinta maanta loo sameeyay beelo walaalaha oo dhowaan dirir ay ku dhex martay, waxaana uu sheegay intaasi ay tahay guul u soo hoyatay dowlad goboleedka Galmudug. Xeer ilaaliyaha guud ee weliba dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu maxkamadda darajada koowaad horgeeyey mid ka mid ah muwaadiniinta dowlad goboleedka Jubbaland eedeen loo haystay, waxaana uu maxkamadda ka hor sheegay in eediisa ay caddahay. Maxkamadda ayuu ka codsaday in cinqaabta u qalanta la marsiiyo dembiilaha, sida uu sheegay xeer ilaaliyaha guud ee weliba Jubbaland. Eedeentaas waxa eedeeyey sare ka ah saddex qof oo laba oo mid maqan yahay. Midda koowaad, qofka koowaad waa Maxamed Cabdi Kulmiye ina salaadu yaro Yuusuf, da'diisuna ay tahay 38 jir, kuna dhashay degan Kismaayo gobolka Jubbada Hoose. Ninkaas gudoomiye waxaa lagu eedeenayaa qodobada kala ah 343 iyo 342. Qodobadaas sheegayo in uu ninkaasi sameeyey qirsin yahayeen maandooriye in uu sameynayay gurigiisina lagu cabay. Labo, waxaa kale uu sameynayay maandooriye ayuu ka ganacsanayay. 8 jirgaan baa lagu qabtay oo aan maxkamadda horkeeni doonno. 8 jirgaan oo khamri ka samaysan, oo 8 jirgaan ay khamri buuxaan. Magaaladan dhexdeeda uu ku sameynayay waa nin waqti dheer ka ganacsanayay, waqti dheerna sameynayay. Sidaas darteed waxaan rabnaa ninkaas aan ku eedeyneyno qodobada aan soo sheegay in ciqaabta uu leeyahay ay xusayaan qodobadaas in la marsiyo. Ninka labaad
وسعيد عبدي غاباني إنا فاضمو محمد علي أو طبعي طبعا جرعة أو نيكا لبادة دقن كنا دا شيء كسمايو أو نيكا لبادة أو حالكا كجرو قدومية وحلو إيدينا يا قضبكا أفر بقول سديتني أفر كاسو أفل برعدنمو وحكوكا عي فل برعدنمو أو لعقتي لغشقي خبر داس أيو محالي راسي حوق أو بريرة أيو أغاتي سيدا درتاد وحاربنا محكمة شرفت له إنا يدلس لكتو عقابتا ومدنيا هاي شيغا ينا قدفك عنكو إيدين نينك سيدحات أو مقراء لنا يرادو سادام عبدقادر صلاة نينكاس وحكو إيديسين يهي كنا إيديننا محكمة دهورتادنا كشيغينا قدفك لما بقول سغاشان سيديد حير كعقابة صومالية كاس أو تلمامايو كالمين أما كالكاليب قف كفل دنبيت كسامينا سيداسي درتك وحاربنا مانتا إنان محكمة شرف شرفتا اللي أسود جيدنو إيداس وافق سن تضواتن قدوك تضواتن مكوات إحاب حير كعقابة وحانا عطسر إنا ولينا صوبر لقيت دوننا إن شاء الله تعالى خمر رضي أي سمينا إنك قرع سنين فريضة صوصة عضو وحانا عطسر إنا قدوك دعنكو إيدين عقابة إلا دل kaasi waxa uu ahaa xariiraliyaha guud ee waliba dowlad goboleedka Jubbaland oo ka hadlayay eedo haysay mid kamida maxaabiista ku xirneed magaalada Kismaayo oo la horgeeyay maxkamad ku taala magaalada Kismaayo waxana uu dalbanayaa in ama uu dalbaday in ciqaabta u qalanta loo mariyo muwaadinkaasi guud ahaan taasi ayaa jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo warka dunida oo caawa idinla socodsiinaya anigoo maxamed yaasiin mahdi maxamed ee qalfa inta warkan war xiga kulmayna waxa idin leeyahay sidaasi nabadgelyo